bismi llaahi wakafa assalaamu llahi calaykum ikhyaar meel walbada adduunyada ka joogtaan ku soo dhowaada warbaahintiini ku bahowday southernd media co-rporation warar culus ayaan ugu soo noqonay sida caadada ah ma arkayse macnihii kuma soo noqonno marka e yacni life aan ka baxno laakiin marka war degdega uu jiro ama sheekada ay culus tahay ayaan inta badan kusoo laabannaa waxaan ugu soo noqonayna hadda ayaan idinla wadaagi doonaa haddii allaah wodale uu ka raali noqdo lafta gareen xassan sheekh maxamuud maraykanka ingiriiska turkiga ayaan maarkayse ka warrami doonaa daqiiqadahaan hawada ku saaxiibka nahay sheekada meel xasaasi ayay maraysaa soomaalida maraykanka joogta ee sharciyada haysata iyo -e kuwa tahriibka ku galay iyagana waa ka warami doonaa arintooda sida la moodaya maahan way culus tahay ayaandh balse laakiin waxaan ku hormaraynaa sida aan soo qornay magaalada luuq ee gobolka gedo staitkaasi mayland cod ma jiro magaalada luuq war waa u jiraa magaalada luuq cawada dagaal aan caadi ahayn ayaa ka dhacay waxaa laysku garaacay hubka noocyadiisi kala duwan qabiilka macalin weyne iyo qabiilka mareexaan waxba isuma reeban warka sida uu yahay baan u sheegana ma xaqiijin karna cidda weerarka qaaday macallin weynaa qaaday mise mareexaan baa qaaday annagu taasi ma kala caddayn karno balse laakiin dagaalkaasi waxaan xaqiijin karnaa ku dhowaad saddex saacadood inuu ka socday degmada luuq meel la yidhaahdo bakhaarka oo ay ku sugnaayeen ciidamada mareexaan iyo meel la yidhaahdo balanballe oo duleedka isla luuq ka tirsan oo ciidamada mareexaanku ay ku sugnaayeen macalin weyne way gaareen wayna ka saareen waxay gaarsiiyeen meesha etobiyanka ay ku sugan yihiin gediga kale ayay mmareexaank ku shubeen saddex saacadood kudhawaad waxba laslma harin magaalada hobiye hubka nya kaladun aylasugaraacay adi salkismarky gaareen macalin weynaha ciidamadoodu way kasoo nodeen maadameinmes adesuuragalaa tahay in duayn aysameeyaan hadda waxay ku sugan yihiin balanballe meesha la yidado iyo meesha layado mr bakhaarka oo asalka macalin weynaha ay joogi jireen labadii todobaad ama saddexdii todobaad ee ugu horeeye ay ku dagaalamayeen markii dambe hobiyaasha lagaga soo saaray macalin weyne oo lagu soo jebiyey mareexaanka ay kaga soo saareen hadda meeshaas waxaa ku sugan macalin weyne saacadan aan kula hadlaayo oo soomaaliya ay utahay saqdhexe bakhaarka ma aysan dhex gelin gudihiisii balse laakiin way ka shakisan yihiin miinooyin inay ku xiran yihiin ama qarxyo ayay ka sakisayinwaxay doonayaan wada bam inay ka dhigaan ay marks qarxiyaan ama sida qorshoda uu yahay kolay anigu saraakiisha dagaalka hogaaminaysa labada dhinacba ma ahi laakiin waxaanu nahay warbaahin xaqiiqada kasoo waramaysa anteenada hadda dhow ayaa dib loo fasaxay anteenada magaalada luuq waa la gooyey dagaalka markuu socday laakiin hadaayaa dagaalka macnihii anteenada dib loo fasaxay ma naqaano khasaaraha dhabta ah kuwa dagaalamay mareexaan iyo macalin weyne soo kala gaaray dhimasho iyo dhaawac iyo khasaaraha rasmiga ee shacabka maadaama rasaastu ay habeen si waalan ay u socotay ugu yaraan ku dhowaad saddex saacadoodna dagaalka uu socday marka degmada luuq horta xaaladeedu waa sidaasi haddana ma arkayse manihii ani macallin weyne bakhaarka ay dul joogaan mana aysan dhex gelin balan ballana waxa weeye waa laga saaray mareexaanka labadaasi meelood marka waxaan rajaynaynaa in ilaahay uu kala qaboojiyo islamarkaasna nabad lagu dabaala uran goobta diriireed eh ma arkase manihii yani usha dhulka la dhigo taladana dhulka la dhigo qof walba intuu leeyahay sumini dhirir iyo saaid aan kala raacin qof walba xaqiisii la siiyo qodobkaasi hadaanu ka gudubno dagaalkaasi ma arkase lixaad kale ee ka dhacay luuq cawada oo rasaasta waxyar ka hore istaagtay waxaan u geli doonaa laba qodob qodob waxaa wey may saddexaan ka dhigaya qodob waxaa weeye dhanka iyo ma arkayse manihii xasan sheekh maxamuud iyo mucaaradkiisi iyo dhanka kale lafta gareen iyo xasan sheekh maxamuud iyo maraykanka ayaan u geli doonaa waxaan ku hormarayaa ma arkayse abdicasiis lafta gareen iyo xasan sheekh maxamuud ayaan ku hormarayaa cabdicasiis lafta gareen wxaa ma arkayse macnihii uu ku dhawaaqaya dagaal sida ma arkase man qorshaysan marka uu magaalada baydhabo kasoo dego warkan waa war deg dega waaalasuga maantain magaalada baydhabo kaso deglaakiin beritoole ama sad dambe hadii qorshaa aawax isk bedlin ebigaqoraaisaga yn maamula magaalada baydhabo markuu kasoo dego aad bu caraysan yahay waxaa la sugaya inuu ku dhawaaqo dagaal lala galo dowlada xasan sheehmaxamuud aibbd muxuu ka carooday lafta gareen waa kan ma arkayse xassan sheekh maxamuud beryahan ay isku safka ahaayeen oo ay wax isla wadeen meel aan la yska taabanin laba meelood ayaa laga taabtay lafta gareen labadaasi meelood waxaa ugu horreeya marka ugu horreysa waxaa la yidri dhammaan wixii saraakiil ahaa oo ma arkayse u dhashay stateka maryland ee federaalk ku jiray kuwii uu ku tashan jiray lafta gareen waa bedel xamarna soo geli bdaraaawaajira ornel alxabad mar raggii cabdlaysf la shaeeya ah oo hawiy in badan kula dagaalamay shabelada hooseiceelasha biya ka saaray oo loo dhaasanyaa simwsoo halgmay dhammatdwaayi bedlamarnksobmes aarabno ayaan geynnraaas haddii ma arkayse manihii oo loo ciilqabo oo raggii raxweyn ugu cadcadaa ahaa xamar lagu shubo in hilbohooda la jarjaranaayo meeshaasna loogu dhammaynaayo dhammaantood iyo cabdicasiis laftagareen arinkaasi waa uu ka gadooday islamarkaana laftagareen cawada waa uu soo hadlay wuxuu yidhi wax taaka gedin karaa ma jiro nin la yidhaahdo aamin ma daruur oo isaguna ah taliyaha balayska gobolka baay sida aan rajaynayo qaybta ayaa xamar ku sugan isaga macnihii waxaa loo magacaabayaa degmada afgooye nin ay dhahaan nuur xayir oo u dhashay beesha sacad habargidir oo dhowr iyo toban sano meeshaasi jooga in meesha laga beddelo horaan saraakiil ka soo jeeda digil owmerifle ayaa afgooye horaan loo geeyey ninka majaxaabiyey ama shirqoolay ama dhibaatada u geystay inuu isagu yahay ayaa caddaatay ugu dambayntii nuur xayir xasan sheekh maxamuud waa wiilka uu dhalay buu la mid yahay ama uu ka daran yahay hawiye <m> siyaasiyiintoodaagooy <FM>: lagu biilaa waat shirqoolka u kadhacay degmada agooywilasa dilmrlgldigaa lagu laaytaliya awar uhogaaminayo hadaba amiin madaruur umagacaabida degmada afgooye ee <epi> nuur xayir meesha laga qaaday markeekd way kululaatay mar haday kululaatayna nuur xayir iyo xasan sheekh maxamud iskudhan bay noqdeen natijawaay ntay markaug horsa in meeshaas laisku qabto saraakiishaydii lama bedeli karo mani xaajada ay kusoo urudho wax tallaabo la gedin karana male uu yiado hala joogo anaa soo socda tan labaad qariirad la yaab leh oo ma arkayse qariiradihii aan ka sheekaynyn ka midka ah ayuu xasan sheekh maxamuud sacadihii ugu dambeyy lasoo shirtagay ariirad qabiilaysan oo hawiyeysan ayuu la yimaaday qariiradu waxay qoraysaa in meel la yidhado idinkaa dhulka iga yaqaana keliga shiinaha xaggee la yidhaahdaa shabeellada hoose xagee ku taallaa itosiya dhulka meel la yidad keliga shiinaha ama kliga shinaha meelyha ma jirta kariirada waxay qoraysaa keliga shiinaha oo la sheegay in duleedka degmada daafeed ay ku taallo talow daafeed ma dhanka xamaray kasoo jirtaa mise waxay ka jirtaa dhanka buurha kaba may ka jirtaa anigu ma kala helo أو ما جرنايو إلهي بايلو. لكن كل جشينها وحي كسر سكية معني حدود ماملك كونفر قلبات وحال يريك كل جشينها واه كل جشينها وحي حاجة كجرة هدي كل جشينها عندنا حمر أوسود جرو يعني كل جشينها هدي والوين مضافات dhanka buura kaba ka jiro kliga shiinaha walowyn waxay soo raacasa m mi arahadii kliga shiinaha waloweyn inta kasoo jiro danka xamar walowyn ay jirt h burakab walowynwaay raacaysaalayii han fur gabeed marka kariirada xassan hadda iyo tiimkiisi ooayla yimaaden lata gareen ayuntami weyday aa keliga shiinaha wixii xagga ka jira waa koonfur galbeed baa layiri idinku koonfur galbeed baa jeceshiiin magaciinaa idinku yeeraynaa wixii keliga shiinaha inta kasoo jirana dhanka maniii xamar kasoo jirana xamar bay ka tirsan yihiin sidaasaa lagu yiri lafta gareen iyo tiimkiisi marka dhulka idinkaa yaqaana aniga dhulkaasi magac ahaan waa u dhashay laakiin aad uma garanaayo juraafiga waxaan ku haystaa qoraal inta badan marka sidoo kale waxaa layidhi degmada gobolka gado waxaa lagu soo daraayaa koonfur galbeed gobolka gedo dhammaantiisi waxaa lagu soo darayaa koonfur galbeed waxaa layidhi tiyeeglow iyo dhulka ku xeeran iyadana hiiraan baa lagu soo darayaa khariiradda hadda macnihii xasan u jeebka kala soo baxay oo lafta gareen iyo yi, isagu ay ku kala boodeen qodobka ugu weyn oo hadda taagan way hurdo ma jirto waa la kala tegey sheekada haddaan dib loo xalinin anigu ma garanayo ay marka yani tiyeglow bokool qayba ka mid a wixii ku teedsan waxaa la yihi gobolka hiiran bay raacayaan keliga shiinaha wixii inta ka soo jira oo dhanka xamar kasoo jirana waxaa layihi waxay raacayaan muqdisho ee banaadir state wax la yidhaahdo ee keligi shiinaha wixii xagga ka jirana koonfur galbeed bay noqonayaan sidaasi ayuu xasan sheekh maxamuud la soo baxay kariiradaasi taasi waxay dhalisay marka lafta gareen inuu yidhaahdo saraakiisha uu la soo hadlo dagaal u diyaar garooba dagaal macni hawiye iyo digil aw miriflaa u diyaar garooba dagaal difaaca dhulkiinaa u diyaar garooba dalkan waa la kala tegay ma arkayse doorasho dadbanna waan qabsanayaa doorasho qof iyo cod ana meeshan kuma jiro kamana shaqaynayso ma arkayse degaanadeena meesha koobaad ee aad ka hawlgelaysaana saraakiilay waa degmada afgooye meesha manii muranka dhalisay waa afgooye xasan marka wuxuu yiri degmada marka degmada aobaraawe degmada sablale kutuwaray awdheegle iyo afgooye dhulkan oo dhan ilaa iyo keliga shiinaha macnihii qoryoolay banaadira la raacinayaabuyiri lafta gareeno adiga iyo raxweynkaaga iska samra lafta gareena wuxuu taagan yahay annaga xamraanba leenahay soodinteennu waa ilaahi arbac rukun hadii qabiilaysi aan tirsano hadii maamul aan tirsanana sarkuusta ayay qariiradeenna maamul ahaan ku eg tahay dad ahaanna dadkeennu dhulka ay leeyihiin digil aw miriflaha waa meesha layidhaahdo arbaca rukn marka bahasha shaatiga dowladnimada xaggaa layska dhigay hadda qabiil ahaan bay bahashu noqotay oaay hawiye iyo digil owmirifle ayay xisaabtu u xuubsiibatay haddii biyo lagu shubaa waa wax kale cabdicasiis lafta gareen marka maantay ama shalay sidaa doontid u dhig ayaa la sugaayay magaalada inuu kasoo dega isniinta baydhabo isagoo caraysan isla markaana waxaa laga sugaayey inuu markayse khudbadeeyo uu yidhaahdo dagaal u diyaar garooba waana lagu soo duulay dhulkiina difaacda haddana sidaasaa laga sugaayaa saraakiishana wuxuu yidhi inta la bedelay wax dhaqaaqi kara oo xamar aadi kara maleh meeshaas yaan la ydinku dubanin ma arkayse macnihii waa la idiin dhaarsan yahay waana lagu soo duulay ma arkayse waa in qoryaha la sifeeyaa dhulkeennana aan dhacsannaa afgooyana waa in laga howlgalaa awood waa in la geeya horta ma arkayse xisaabta hadda meeshaasay joogtaa maxaa iska beddeli doona aniga howl ii taalla maaha ma fulaysaa aniga howl iyo tarlaman kan fuliye kan joojiye hawshaasi ma ahi mani kan dhaaajiye maah saxuufi baana wixii jiraan ku sheegaya horta rra khariiradihi aan kuu sheegay sidaas waay oo hadda ka hor waxaan kula wadaagay puntland qayba ka mid ah in mudug lagu soo daray khariirada xasan sheekh maxamuud ma arkayse sool iyo sanaag iyin lasku waxwaxeeyey somaliland waxaan kuu sheegay gobolka bokool qayba ka mida in lagu daray ee manihii hiiraan shabeellada hoose in lagu soo daray banaadir waxaan kuu sheegay in ma arkayse manihii wax laysku waxwaxeeyey casharo adag oo goosan goosan ah ayaan meeshan aan ka siinahay marka sidaas awgeed kariiradaasi waa ay dulaysatay heshiiskii iyo mani maaweeladii lafta gareen iyo xassan sheekh maxmuud qorshayaashi وحنا مودا إن أحمد مدوب الدور الشدة وقبسنايو أي دي رجلينيسو لفت جرين دجال كيسي وصاكر على قعدنا أي هذا.